guntan ka mukaaramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa uu ku furmay 141 xilliban waxaana shir gudoomineysay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacadi Yaasin Haaji Samatar ajenda kulanka waxa uu ahaa u yeerista su'aalo weydiinta wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xubno ka tirsan xilibanada golaha shacabka ay ka gudbiyeen motion ama soo jeedin ku saabsan in wasiirka kulanweynaha golaha shacabka loogu yeero si su'aalo looga weydiiyo arrimo ku saabsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xilibanadna Saalax Cabdi oo ah gudoomiyaha gudiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka ayaa kulanka golaha waxay ka hor aqrisay motionkooda ama soo jeedintooda ku saabsan u yeerista wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya inuu maanta golaha hor yimaado si uu uga jawaabo su'aal oraaheed xilibanada golaha shacabka ay weydiiyeen mudane gudoomiye siduu qab sida qodobka 69 farqadiisa labaad xarfkiisa sii dastuurka ku meelgaarka iyo qodobka 53 iyo qodobka 63 su'aal oraaheed ee xor hoosaadka golaha shacabku inuu golaha u yeeri karo wasiirka ku xiriira arrin dhacay wasiirka waxaan maanta ugu yeernay inantii oralkii gashay shiinaha kowda bishii 8-daad agosto ee lahayd magaceedu Nasra Abakar intaasi kadib xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weydiiyay su'aalo ku qotoma shaqada wasaaradda oo ay ka mid tahay tartankii orodka ah ee dhawaan ka dhacay dalka shiinaha oo gabadhii Soomaaliya ku matalaysay tartankaasi ay ka gashay kaalinta ugu dambeysa taasoo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda hadalheen aad u badan ka dhexdhalisay waxaana wasiirku ka jawaabayay su'aalo ku saabsan tartankaasi oo gabadhaasi Soomaaliya ku matalaysay iyo su'aalo kale la xiriiray horumarinta ciyaaraha dalka gaar ahaan dhinaca garoomada iyo fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed haysta iyo qorshayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay u diyaarisay dhalinyarada Soomaaliyeed wasiirka waxaa weydiinayaa wasiir ma noo sheegi kartaa sababtaad garoomada u xirato markaad xiriirka isku dhacdaan isla maalmaha xigana waad ogolaataa in garoomada lagu ciyaaro waxaa dhacday maalin dhaweyd oo aanu isla xisaabtan kula samaynay oon u yeedhaynayna gudoomiyaha FIFA inaad ka xidhatay laba tiim oo la yidhaahdo horseed iyo jeemyo oo labada tiim ee ugu taageerada badan gobolka Banaadir ah aad ka xidhatay garoomada adigoo ah wasiirkii dhalinyarada iyo sportiga waddanka waxaa u badan dhalinyaro 157 dadka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaan waa dhalinyaro waxaad tahay wasiirkii dhalinyarada iyo sportiga waxaad ku taagrifashay awooddaada wasiirnimo dhalinyaro masaakiin ah maxay heday wacyigeenu aragnay iyo dhibaatada magaalada ka socota ku dhex koray wax ku dhex bartay waddankooda kubid ku dhex ciyaari lahaa ayaad ku taagrifashay awood adigoo ku xumaynaya dad kale garoomada waxay leeyihiin habraacyo iyo nidaamyo lagu maamulo ay wasaaradda u dejisay habraacyada iyo nidaamyada haddii qolyaha ka faa'iideysta ama federationada wasaaraddu ay kula jiraan hadday wax khilaafsan ay sameeyaan ama aysan maxay toole soo dhameystirin anaga waxaan sameynaa automatically maxaa la dhahaa halkaasi ma soo buuxiyaan shuruudaha haddayna soo buuxinna waxaan ku sameynaa inaan soo buuxiyaanaan u dirnaa su'aasheedu waxay tahay wasiir guddiga hor imaatay waxaad ka hor caddaysay in wasaaradda howlaha guud ay kuu diiday iyadii oo softi ah naqshadii wasaaradda saa la socona wasiir maxamed soomaali oo hadda fadhiya wasiir xamsena waa fadhiya labadii wasiir oo kala gudoomay naqshadii wasaaradda inaad adigana aad taa tiim u yeeratay inaad tiraahdo halii naqshadee mar kale soo lama oran karo inaad nidaamka dowliga aadan si fiican ugu aqoono aada garan weyday wasaaradda howlaha guud inay tahay wasaaradda wixii dhismay naqshadeen dalkan u baahan yahay inay tahay su'aashaas aniga waxaan u malaynaa maalinkiina waa kaaga la hadlay arrintii ay iga yiraahdeen wasaaradda howlaha guud tiimkooda maalinkiina waa kuu sheegay si oo faahfaahsan inay yiraahdeen anagu ma bixino soft copy hard copy aan bixinaa anaguna bacdama aan haysanin miisaaniyad dowladeed wax ku dhisan aan raadinayna in maxay tolo aan u qareyno ama aan u weydiino saaxiibada arrimaha dhalinyarada Soomaaliya ka taageera waxaan u baahanaynay soft inaan helno marka isla naqshadii oo aan
maxay tolay injineero dhalinyaro Soomaaliyeed si volunteer ay noo hagaajiyeen ayaan dib u isticmaalnay warqad baa soo saartay aleena shaqada waxaan ka joojinay Dr. Aisha Khadija Aden Dahir oo yarafud madaxka habraac warqadaas loo maray habraac sharci uu ma qasinaya waxaan daawanay Khadija hadlayso anigu arintaa shaqo kuma lihi mana dirin gabadha ayada shaqada kuma lihi ina marka shaqada ka joojiso xaqeed u martay mid labada kale Khadija mala kulantay oo ma weydiiseen inay shaqada qabatay in kale inta waxaan ku hayaa dokumentiyada baasaboorada ku hayaa koobiga gabadha jeena aday waxa la yiraahdaa Nasra Abuukar Cali hooyadeed waxa la yiraahdaa Deeqa Aadan Daahir ayadu waxa la yiraahdaa Khadija Aadan Daahir madaxa wafdiga waxa la yiraahdaa Caasha Aadan Daahir gabar kale aan ka soo celinay ayadana Hungary ay u sii waday waxa la yiraahdaa waxa dhashay gabadhu waxa la yiraahdaa Kaltuum Cabdirashiid Cabdiraxmaan hooyadeed waxa la yiraahdaa Caasha Aadan Daahir marka reer Aadan Daahir waa fahmi kartaa xiriirka ka dhexeeya relationka wax iska cad waay baarlamaanka 90 minit bay ahayd 90 minitna waa ina ka dhamaaday aad iyo aad u mahadsantihiin intaasuna ino ku xiriya Ibrahim Gudle Isxaaq raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta golaha shacabka Muqdisho